kulan wacan oo wanaagsan baa wadayaal idin lahaan tiimba ku soo dhawaada warka fiidnimada Shakal TV. Warka waxaa idin la socodsiinaysa anigoo ah Fatxi Maxamed Xasan. Qodobada warkaan idin kugu hayno kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyay shirka golaha wadatashiga qaranka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo maanta ka furmay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Raila Odinga ayaa daliil u jeediyay xafiiska diiwaangeliya xisbiyada siyaasadeed. Dowladda Ruushka iyo Shiinaha ayaa saxiixday heshiisyo iskaashi ah. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkeena fiidnimo. Haatan ku soo dhawaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan. Marka la isku soo noqdo wanaagsan aan ku bilaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyay shirka golaha wadatashiga qaranka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo maanta ka furmay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Maxamed Baashi Qaliif ayaa qodobkaasi noo eegayo. Shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhaxeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo looga hadlaya ajendayaal dhowra. Shirkan oo ah mid xasaasi ah waxaa gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana goobjoog ka ah madaxweynayaasha Jubbaland Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagaran, Hil Shabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Jimcaale Madaale. Sidoo kale shirkan waxaa markii labaad ka maqan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Dani oo weli khilaaf xooggan uu kala dhexeeya dowladda federaalka, waxaana fashilmay isku dayo lagu doonayay in lagu soo celiyo shirka maadaama erga loo xilsaaray, taasoo u muuqata in shirkii hore ay Puntland ka maqnayd intii labada shir u dhexaysana lagu guuldaraystay in lagu qanciyo shirka labaad. Siciid Cabdulaahi Dani ayaa haatan ku jira tartan doorasho adag maadaama ay bari Puntland ka dhacayso doorashada golayaasha deegaanka ee maamulkaasi oo dhowr iyo labaatan sano kadib dadku golayaasha deegaanka ay codkooda ku dooranayaan. Waxaa sidoo kale madasha ka maqan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre oo isna safar shaqo ku jooga magaalada Sharmashiikh ee dalka Masar, halkaasoo uga qayb galaya shir madaxeedka sanadlaha ah ee Baanka Afrika ee Horumarinta oo halkaasi ka furmay. Shirkan waxay madaxdu uga arrinsanaysaa waa shirka wadatashiga qaran ee arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan wejiga labaad ee dagaalka, dhammaystirka dayn cafinta, sida lagu yidhi bayaan kooban oo ay soo saartay Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale shaacisay in madaxdu ay shirkan diiradda ku saari doonaan wixii ka dhaqangalay heshiisadii ay horey u gaareen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir shirkii hore ee golaha wadatashiga qaranka. Shirkan ayaa haatan ku soo aadaya xilli xasaasiya marka la fiiriyo iyadoo Puntland ay dibajoog ka tahay dowladda dhexana ay ku hawlan tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, shirkan oo socon doona maalmahan ayaa waxaa la filayaa in madaxdu ay ka soo saari doonaan gunaanadkiisa warmurtiyeeda. Raila Odinga ayaa daliil u jeediyay xafiiska diiwaangeliya xisbiyada siyaasadeed. Hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka ah ee Azimio la Umoja One Kenya, Raila Odinga, ayaa haweeneyda diiwaangelisa xisbiyada siyaasadeed ee waddanka ku daliilay go'aan ay dhowaan qaadatay. Tani ayaa timid kadib markii ay ansixisay isbeddel dhanka hoggaanka ah oo uu sameeyey xisbiga Jubilee. Waxaa isbeddelkan ku dhaqaaqay garabka Jubilee ee uu horkacaya Kanini Kega oo ka mid ah xildhibaanada golaha xirdejinta ee Bariga Afrika. Waxay xisbiga Jubilee ka saarin xukayihii Guud Kioni iyo David Murathe oo gudoomiye ku xigeen ahaa, sidoo kale Sapina Cheke ayay u magacaabeen xilka hogaamiyaha Jubilee oo uu hayay madaxweynihii hore ee dalka Uhuru Kenyatta. Kioni iyo David Murathe iyo qasnadhayihii Jubilee Kagwe ayaa lagu eedeeyay habdhaqan xumo iyo in aynan qadarin qaybaha maamulka ee xisbiga, inkastoo siyaasiyiintan ay ku adkaysanayaan inay weli xilal hogaamineed ka hayaan xisbiga.
او آنه کنینی کهگا یو حلفدیس کو ایدین یان اینه کو حد گدبین حیرر که دستوریگا اه رای لودینگا یا دنکی سدل بدای این کیونی یا سیاسیین تا تابع سن لو اقون صدو اینه یهین مسولیین تا رسمیگا اه ای حس بیگا چوپیلی وحا او وعد کم مرای این هدی سو چه دین تو ده ان سید دک دگه لو دا قنگلین ای چرتو سامین که دلن کرتو موقف که هوینی دا دیوانگلیس حس بیه دا سیاسده ده ودن که رای لودینگا یا کو دو ده یا این دولد دا ای فرگلین کو هایسو ارما حس بیه دا کتر سنیس به هایسیگا معارد که ای ازیمیو این کستو اونن ایدین تن عدین اصو بندگین اگه سیمه گود ای واحد نظافت دا یا بلیع دا سوعیلین تا مامول که گوبل که بنادر محمد سودی ایا شیگه این واحد نظافت دا ای که گو انتهای سیدی ای او سوعیلین لهاین بلیع دا عاصمه دا مقاله دا مقدشو من تا هنجوگ نادیگ مده حمروینی کارهان حافظ دا اوز که حیب تا هل کان اولاد نظافت دا او بلارن انکه سمینی ساک صبحی اللہ دا هنجوگ نو برقا خوشم تی ای سیدا فیت سعاد ورادون اینو سو کرلاتی وحن هل کان کار اگنه تی وحن عادی هنی وای وحن اینکه اللی راه دو امد سومالی ایسا کفر حین مرکی ارکان حافظ دانو حافظ قدیمیه و مگال حیبت کی مقدشو و مالی لوگو ترگر این لوگو سو دلحیستگو و مالی داد که ای نسینا دا ایو ای کودری میلهاین جوی دگن، لکن قشن قبلو بدله. و حالا ایک کال میسی کفایت استن حافظان. حینداب وایو لامیگی ایو داد که بیش مراهیم که قرصن تا وکسو قریان و مال بدی ای دربیه دی گریه اول حیصو و مال حیران و جدید حدس سوگلی که نلوب ایو گاری کانی حلو سوگلی قشن کسار کیسان و بورو نقدای نرفت درد کم موقتو دربیه دارن لگسو طورا. هنا ولا شيء إني هالكان دقيه نافذة سومالية 77 أيقوه يين واحد قشن كهينا يمشان عارمنا أيقوه نفتر كذا وحيو بهي نافذة حيو بهي نلول هدي سنة في السيرات كيو واحد سكب حكرين شركته نافذة يكو قاعدان دولة اللي دولة دولة هوسا كعاود دانت واحد جديد كي واحد نافذة إن لس بهي يومام وكدق مذا حمرويني ما إسكاش هذا إنام سواح كاستجاري وسمين لكن سان لقى ما أقبل دون إن قشن كي او میشن او تام کیه او حبتیه او دلحیز که سعر که این عروت آن دلیل آباد کوده جفتو خود دوبال نیست او خود دلحیز هست ادنا کاشن که دخمه فریان خود را که دارن آیو اورکیسا صبح آیو مرکم ملا دل قاده کرو وحنا قرن تاد اون تیم املاین اینی مگر دمیش عمل جفتو نگم لامید ایو میل حافظ هلا دگل مینی تن ما سان عمل املاین مرکا بف تمیر لوحان مدوم دل قاده کران و اوه مهد علی نیا مامور که دکمه دکالن تم مقل اومات او کقته اینو میشن نظیف نقطه حد دن قدومی و آوامیر و کساست عارف حان رجی اینا نگری و عارف مناسب و کل اینا الله هذ عید مدام لامی کجوجو هل کان ایلایو عید مدام حبسیه دا و اسلوبته ولی الیال دولت قرن که مشارک قاطین امنیا سوکتین امنی کو باور تجدید کمره سکریما باعها قشن کلوه دا يجوان هذا قشن كروه أكتين الدقاي وحول باكر ذكره هنا رالي كنا قتين أكو في ستين نعرف هاني أمني هام بهذه دولة الصومالية قرن كله بيه مركا قف الله عليه قف كي آت كارك تا إذا باع قشن كوده أما جوان قشن كوده قبطة حال نورا قبطة ما ممكن تجمع هلا ورجليو إحنا نعرف هلا ورجليو أنا قاعد شقي على تيكسنين لكن إنه أنت أكتر كاسوري كم حقيقة قال نعرف ما كش شقي آتي رأي سكمل عن حقوقه كي قادنا دولة ده قرن كله هذا شقيا، هنا الله دول قاعد تماهن، أنا هنا قف أمني دركة قيب قاعد أس أنت فيرس ده أنكتر جماعة، إني كنا هنا أتكتر كتير ماهن، قف أمني جين لتوا قشن إيو بعي جوان نور، هذا وما سنتين ماشانو نظيفة نو بلما، ماشانو لصوت الحيس تجا نو بلما، ماشانو نظافة ده وده إلى إنه شعب كسوة مالية ده هالكاد دجنا وعن كعسنا نظافة ده الله إلى الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هيدا GAVI Alliance أي تاجر أو بلن قاضي. وزارة عافيمات كاية دالكاني كينيا وزير كوزارة عافيمات كاية دالكاني كينيا سوسان وفولا سيها يحل كاقا سيمها قودة وزارة باتريك چيمي سينياكي وكاتر سن قد ديگاري مها عافيمات كاية بارلمانك ايا كل اللقاة تاي مدح دا فولينتا ايها يدا كشاقي سايس كاشيغا دنكا تلالكا اي جي اي في اي
كلن كايا ديرد لغو ساريحو جنتا اديجي دا عافي ما دي بلشد اللو فيديو يا حقي جنتا اسكو فلنان شهد دالكا اي كدن كا اه داويين كا مسوليين تا ايا شيغي ان كينيا اي شنطة سنة اي نغسو ادن اي منان سين دون تو برنامج كا عافي ما اتكا قود اي يو هج سي سيگار اه تلالكا وحا سند كستا قودا ها ودن كا كينيا سيلا عقلا آن ها لغو تلالا ان كبادن هال ديبيع شن مليون او دلان اه هاوين كا اور كاله يت دبا بقل او كن او قبدها قانقاريا اه انتي او كولن كا سعودي مدحا هايا دا GAVI ايا شيغي اني كاقو انتا هاي اني كينيا سيان تاقي رد قالي يغو لو مريا وزارة دا ماليا دا اسكاشيغن ايا موچين ايا مهيمة دا اي ليدا هاي ان هايا دا ها عالميغ اهلاغا قيب قليو سرا او قادي دا برنامج كا عافيمات كا ولي وحاسي توسا او داوان ايسان ورك فيد نمي شكال تيوي dowladaha ruushka iyo shiinaha ayaa si xiixday heshiisyo iskaashi ah inkastoo ay daliil oga imaaneysa dhanka reer galbeedka dowladaha ruushka iyo shiinaha ayaa si xiixday heshiisyo iskaashi ah inkastoo ay daliil oga imaaneysa dhanka reer galbeedka raisul wasaaraha ruushka ayaa sheegay in cadaadiska xasaradda ku saleysan ee ay kala kulmayaan reer galbeedka uu xiriirka ruushka iyo shiinuhu gaarsiinaya heer sareeya oo aan horey loo arag dareenka uu muujiyay raisul wasaaraha kadib kulan uu maanta la qaatay dhigiisa shiinaha kulankan oo ka qabsomay caasimadda shiinaha ee Beijing ayay labada mas'uul ku wada saxiixdeen heshiisyo ay xukuumadooda iskaga kaashanayaan dhanka ganacsiga iyo ciyaaraha raisul wasaaraha ruushka ayaa sidoo kale la kulmay madaxweynaha shiinaha iskaashiga ganacsi ee labada dal u dhaxeeya ayaa sanadkii hore gaaray qiimo lacageed oo dhan 1900 oo bilyan oo dollar sida laga soo xigtay waaxda kastamka ee shiinaha وهاغاك داوديا القضب كاسي ايو اها قضب كي قدن بيه واركي نفيد نمو واتسي توسا كلا سعوتين تليفيشن كشكال تيفي انتان كو كل مدون واركان واركحيغو وحاني دين كغتاقينا سيداسي نبت قليو